وفيعن دار عيد او قرح بدنات صدقت ما شاء الله يا انا عبور مي اي سهرت هيا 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 وعيدنا ان شاء الله Diyar garoow xoogan oo ku saabsan dhanka ciida ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka Koonfur Afrika iyadoo caruurta iyo waalidiintu ay ku hoolan yihiin ibsashada dharka cusub halka dhalinyaradu iyaguna ay ku hoolan yihiin isqurxinta iyo jarashada tinta waxaa kaloo mashquul ah harqaanada kuwaasi oo dumarka Soomaaliyeed ay tolanayaan dharka ay qaadan lahaayeen maalinta ciida Haddaba kamerada TV-ga caalamiga ah Universal ayaa la dhex marnay suuqa ee Soomaalida u badan tahay Biyalbal waxay ahayd magaalada mid camiran oo mashquul ah oo ugu badnaadan ee goobaha ay dumarka isku qurxiyaan ee saloonka iyo timajareyaasha oo labaduba ah kuwa si weyn loo isticmaalo inta aan la gaarin maalinta farxadda badan ee ciida Haddaba Shiine oo ka mid ah timajireyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town kuwa lagu jecel yahay kana howlgala balbiriga booskeena booskiisa oo la hadlay TV-ga caalamiga ah Universal ayaa sheegay in Diyar garoowga ciidani ay ka duwan tahay kuwii hore Kulaha sanadka ciidda caalamiga ah meeshan Belfast la yiraa oo hadda ay soo timajirahay oo ciidda u diyaar garoobay hayaan dibadda sanadkan saadan iyo Soomaalida waa naqtaa islaayna sanadkan aad u soo balatanayo shaqada waxay aad u balantaa marka ciidda loo diyaar garoobayo Soomaalida si xumay u timaada anaga hadda ajnabi uma shaqeyn wax haday Soomaal safar loo shaqeeyo oo Soomaali waa iyo inta isdaba taagan sidoo kale waxaa la kulanay idmaan ciise faarax oo leh dukaan lagu iibiyo dharka ayaa sheegtay in diyaar garoowga ciidani ay dadka si weyn wax u iibsadaan ayna ka duwan tahay diyaar garoowga ciidii kan ka horeeyay si wanaagsan ugu diyaar garoobayaan oo isku duba dhacaysa waxay gadanayaan xalwaday gadanayaan dharkay gadanayaan buskudkay gadanayaan qamisiyada kabaha aad bay u loo tamashleeynaaya ida dhanka kale culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa iyaguna wada dadaal ku aadan in la helo barxado la isugu soo baxo oo marti gelin karta dadka Soomaaliyeed ee maalintaas si weyn u sugaya iyadoo saddexda masjid ee Soomaalida Captain Maamusho laga cabsii qabo inuu qaadi waayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan tuulooyinka iyo hareeraha magaalada Cape Town Maxamed Iqmusan Nuur Deeqdarajo, Universal TV, South Africa.